بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. كل انت وناكسنا خير شرفت لبقى اني قال صوتا ما انت واحد هنا هي وحي سلا ادي يا دقي ما بدن ادي وحي صبدن وارجيني ان شاء الله وما ركتي انت هنا بدن جعلنا ما ركتي وحبرشد اي وحا ادونكو ما انت مريو اما مرحله ادونكو مريسو مرحله ما ركتي ادونكو مريو اني لا سودان جعل وحقيقه ما ركتي هدول يراهدو جعل اني فهمان islam arahaantaana dee waad aragteen dadka soomaalida maaragtay qabiil iyo wax laba kun oo sano ka hor jiray iyo maaragtay wax iska liita ayay waqtigoodii ku dhameeyaan oo maaragtay waqtigoodii ku dhameeyaan waxaas qiimo ma lahan hase yeeshee waxaan doonayaa xaqiiq maanta waxyaala maaragtay muhiima inaan tuso oo maaragtay dhowrkii sano ugu dambeysay aan baranayay hadduu ilaahay yiraahdo marka insha allahu tacaala aynu maaragtay hawsha guda galno arrintani aad iyo aad bay u xiiso badan tahay saan carabaabina waxaan rajaynayaa maaragtay in badan oo idinkeedin ka mid yihiinay anfici doonto ood maaragtay indhihiina furi doonto oo waxyaalo badan oo xaqiiqa ay maaragtay idin tusi doonto ood ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa jira saad ogtihiinba maaragtay in cudurkan liloo bixiyo COVID-19-ka maanta adduunka aada iyo aadka maaragtay ugu fiday la leeyahay macnaha khatar buu ku haya laakiin run ahaantii dad badan oo maaragtay caqligala oo macquula wax isku raaceen cudurkani maaha run ahaantii cudur jira macnaha qayb yaro fayras waa laga yaabay inuu jirto laakiin waxa la buunbuuninaya leeyahay dadkii u dhameynaya waxa waxba kama jiro waayo waxaad arkaysaa buuraha adduunka u dhaadheer ee himalaya qoys himalaya la yidhaahdo dad degan oo aan ummad kale ayna isarag anuu jinka ma aqaandi laakiin bilaadin kale ayna isarag oo maaska loo xiray ama waxaan afka lagu xidho marka waxaa waa iska propagando hadduu ilaahay yiraahdo ujeedaduna waxay tahay maaragtay in tirada dadka ay yareeyaan nimankan yajuujka maajuujka iyo yuhuudda iskaashaday maaragtay hawsha wata bill gatena waa fiyankooda maanta waxyaala muhiim adinayaa okay aynu hawsha galo hadduu ilaahay idiin roo yahay waqtiga nebiga sala allahu calayhi wasalam magaalada maka u joogay aynu dib ugu noqono ee maaragtay 13 sane ugu horreysay rasuulku sala allahu calayhi wasalam dacwada uu ka fidinayay magaalada maka ee weli qoomkiisii ama dadkii dhalahashaahaan ugu xigay carabta ee qureyshta la oran jiray uusan weli rasuulku maaragtay ka faraxalan ee uusan maaragtay ka hijroonin waa 13 sane ugu horreysay dacwada waxaa dhacday nimankii qureyshta ahaa oo saad ogtihiinba maaragtay iska ahaa dad cawaan ama beygan ahaa ama sanabyada caabud jiray oo aan kutub hore iyo culum hore midna haysan dee awowgadii hore calayhi salaam maaragtay nabiyullahi ismaaciil iyo awyaabihii nabiyullahi ibraahimna iska iloobay dacwadoodii iska noqday maaragtay dad uurgala oo aan wax diina haysan oo cawaan noqday marka markii rasuulku sal allahu calayhi wasalam uu nimankaa u yimid nimankani saan carbaabi wax diinayo maaragtay cilmiga ma aqoon kadib way shireen waxay yidhaahdeen war ninkan naga dhashay ee maaragtay aynu aaminka u bixinay ee aynan been iyo weligeen wax kale ku aqoon waxaan inoola yimid seen maaragtay dacwadan ku caddaynaa dacwadan inay dacwo xaqa tahay inay dacwo jirta tahay maaragtay seen ku caddaynaa kadib waxaa dhacday culimmadii reer bani israa'iil ee joogtay magaalada maka oo aan dhehe magaalada madiina oo berigaa la oran jiray yatrib yatrib waa magac maaragtay nimankaasay ula baxeen yatrib baa la oran jiray culimmadii reer bani israa'iil ee deganeed ayay erga u dirsadeen intaana ergada faragelin culimmada reer bani israa'iil kitaabkii tawreed iyo kitaabkii injiil ee raxmaanku maaragtay nebi muuse iyo nebi ciise kale siiyey ayaa ay ku qoreed inuu maaragtay khaatim nebiyiina walmursaliina uu kasoo bixi doono magaalo jasiiratu lcaraba oo ay timir badani ka baxdo waana meesha magaca laga keenay alyatrib waa timir weeyaan macnaheedu marka culimmadii hore reer bani israa'iil sida ninkii soo muslimay radiallahu canhu ee la oran jiray cabdullaahi ibnu salaam oo kale oo culimmadii waaweyn ee maaragtay banu israa'iil ahaa rabaayadii ugu waaweynaa ama sida afkooda lagu yidhaho culimmadaana ahaa ninkii ugu waaweyn oo kale ee dadka soo muslimay ayaa waxaa dhacday awowyadood oo iyaguna culimmo ahaaba usoo haajiray marka magaaladaasi rasuulka cusub ay ula kulmaan marka nimanka reer bani israa'iil culimmadaha madiina waxay u yimaadeen rasuulka cusub ayay sugayeen ee kutubtooda ku qoraa ee ay qariyeen waa hagaag haddaba ergadii markii ay tagtay magaalada madiina nimankii maaragtay ee lugtaabka ahaa gaar ahaan banu israa'iilkii culimmadaha ayay la kulmeen culimmadii ayay waxay ku yidhaahdeen nin baa naga soo dhex baxay maxamed la yidhaahdo oo qoys wanaagsan oo sharaf laga dhashay wax beena iyo wax kalena aan lagu aqoon aaminnimadiisa iyo sharaftiisa dartiina aanu u bixinay maxamed alamiin maxamedkii macnaha aaminka ahaa ee laysku hallayn karay ee run iyo maaragtay dhinac walbana maaragtay isku hallaynta lahaa
ee la rumaysanayay ayaa wuxuu sheegtay wax cusub oo wuxuu sheegtay inuu maaragtay ilaahay adduunyada abuuray fiiri macnaha nimanka quraysh gaalo ha noqdaan laakiin ilaahay way aqoonsanaayeen waayo qur-aanka ka buuxda marka la yidhaahdo weydii marka yaa abuuray samada yaa roobka soo dejiyay kulli sayaquuluuna allah waxay odhan jireen allah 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 marka ilaahay jiritaankiisa way oqaayeen laakiin rasuulka iska xaqiijinayeen fariid kadib culimmada reer bani israiil baa iyaguna markood weydiiyey oo yidhi maxaad ninkan ku aragteen wax maaragtay beeni wax kalead ku aragteen waxay yidhahdeen maya ninkan waa aamin annaguna maaragtay cilmi aanu ku xaqiijino malihin farhinta inuu noola yimid namayow idinkaa kitaabkii haystee waxaan doonaynaa maaragtay inaad su-aalo aanu ninkan weydiino aada noo sheegtaan waayahay bay yidhaahdeen culimmada reer bani israiil nimankii qureyshta ahaa maalmo kadib bay la kulmeen waxay usoo dhiibeen saddexdan su-aalood waxaan rajaynaynaa maaragtay su-aal walba goonideeda inaan waxugu sheegi doono arrintani waa arrin cajaa'iba weye fikir badan iyo maaragtay culimmo badan afkaartoodan soo ururiyey ani naftigaygana muddo ilaa 12 sano iga qaadatay maaragtay isku xirka arrintani waxaad na ogaataan khiyaaray qur-aanka allah subxaana wa tacaala umuu soo dejin maaragtay hadal iyo sheeki iyo ciyaar ee wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala liqowmin yatafakaruun dad fikiraya dad maskaxdooda ka shaqaysiinaya dad caqligooda ka shaqaysiinaya oon wax kale isku mashquulin wa hagaag culimmada reer bani israiil saddexda su-aal ay usoo dhiibeen qureyshti ay yidhaahdeen ninkan rasuulka sheeganaya waa rasuulkeenni maxamed sala allahu calayhi wasalam weydiiye waxaa ka mid ahaa ta ugu horreysa waxay ahayd waxay yidhaahdeen waxaad weydiisaan ninkii la odhan jiray dulqarnayn khabarkiisa noo weydiiyey ayo meeluhu tegey waa hagaag arrin bay qarinayeen iyagu oo maaragtay dulqarnaynka ku had iyo jeer nimankan yahuudda ee culimmada waa niman aada u caqli badan waayo waxaad ogaataan aabbahoodii hore ee nabiyullahi isxaaq subxaanahu wa tacaala markuu nebi aabbihii nebi ibraahim ugu bashaariyey wuxuu yidhi acuudu billahi min ashaytaan rajiim fabasharnaahu biqulaamin caliim waxaan ugu bashaaraynay nebi ibraahim wiil cilmi badan sidaa awgeed culimmada islaamku waxay yidhaahdeen dhammaan faracoodu way ka caqli badan yihiin wayna ka cilmi badan yihiin ummadda inteeda kale sidaasoo kale ayaa nebiy rasuulullaahi ibraahim ilaahay subxaana wa tacaala markuu ugu bashaariyey nabiyullaahi ismaaciil wuxuu yidhi isagana fabasharnaahu biqulaamin xaliim waxaan ugu bashaaraynay wiil dulqaad badan waa carabta macnaha waa aragteen dhibka carabta haysta 700 bay nimankii maaragtay madaxa yaraa ka dili 800 baa laga dili 1000 baa laga dili waa iska shiishadoodii maaragtay badeecadoodii waxooda iska cabayaan dulqaad fiiriday waa aayadihii qur-aanka waa aayaadkii ilaahay baa shaqaynahaya koobtan okay usoo noqo marka su-aasha koowaad dulqarnayn bay ahayd ay nimankii culimmada reer bani israiil usoo dhiibeen qureyshtii su-aasha labaadna waxay ahayd waxay yidhaahdeen waxaad weydiisaan asxaabulkaaf asxaabulkaaf weydiiya oo maaragtay arrintii asxaabulkaaf ahayd waa hagaag labadaas su-aalood maanta kaba hadlayno waxaan ka hadlaynaa su-aasha saddexaad su-aasha saddexaad waxay tahay waxay yidhaahdeen waa culimmadii bani israiil ninkan rasuulka sheeganaya waxaad weydiisaan waxa ay tahay ruuxdu arruux innagu soomaaligeennu luqaddeenna soomaaligu waa luqad maaragtay aada u gaaban cilmiyan marka la yidhaahdo luqaddan carabiga ma gaadho marka naftaan kusoo gaabinaynaa laakiin nafta keliya ma aha nafta way ka weyn tahay marka laakiin ereyga carabigaan iska haysanaynaa ruuxda yidhaahdeen weydiiya waa mucjiso waxay yidhahdeen ruuxda weydiiya waayahay saan idin sheegay labada su-aalood aayaadkoodii mar kale insha allah hadduu waqtigu noo saamaxo waan ka hadlaynaa soo hadduu ilaahay yidhaahdo marka waatan allah subxaana wa tacaala oo ka jawaabaya allah su-aashaa ruuxda wuxuu uga jawaabay suuradda la yidhahdo suurat alisra waa suuradda 7-aad ee qur-aanka aayadda 58-aad waa suurat alisra min cadad alqur-aana suurat al-17 suuradda maaragtay 7-aad weeye alaayat al-85 aayadda 58-aad ayuu alla uga jawaabay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi raxmaanku acuudu billaahi min ashaydaani rajiim wayas'aluunaka can alruuxi waxay ku weydiinayaan ruuxda qul alruuxu waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu min amri illaah cafwan qul alruuxu min amri rabbii waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waxay ku socotaa amarkii ilaahay subxaana wa tacaala min amru qul alruuxu min amri rabbii waxay ku socotaa ruuxdu amarkii ilaahay amarkii ilaahay bay ku shaqaysaa amarkii ilaahay bay ku timid amarkii ilaahay bay ku howlgashaa
ولا سو جابي لما فافاهن الله سبحانه وتعالى وحو دبر انت وحو يري وما أوتيتم من علم إلا قليلا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا علمي قال لي ينسينا هو بسكير يا ليلي علمي يربى لي ينسيي بلا آدم وعداد بلا آدم تهين قال لي مسلم بعلمي يربى لي ينسيي صور رحمن كو حضرك رب العالمين إله علمي بدن وحوي روح دي وحي ما رقتي ولا غريب وحب الله ما شرحين وحال يري كليه روح دو واحد كتر هذا امرك ربي جاي ويكو صوتا يعني انت علمي اللي نسينا ويرتاي وهجاك ان معناها مرك ان منك قريشتي ويديان رسولك ايدنا سو دغتي كدب رسولك مركو مدينه صلى الله عليه وسلم سو هاجر ايا نمنك علماء بني اسرائيل يمادين وحي يراد محمد ورسولك ان صلى الله عليه وسلم marka leedahay in yar oo cilmi ah in cilmiga leedin siiyay waa yar yahay waa kooban yahay oo cilmi yar baa leedin siiyay ma jahiliyadii carabta aad u jeedaa aad ka dhalatay mise anaga culimadii bilaadanka ahayn ee maaragtay dadkii culumta bilaadanka ugu cilmi badnaa weligoodba macnaha nimanka macnaha waa ismaadin jireen ismaadintaana waxba ka jiro oo haddii wax wey dad maaragtay kutub hore iyo aqoonsiga ilaah yaqaanay ahaayeen asalkoodii horena saan idiin sheegay aabbahay ka soo farcameen nebi isxaaq ahaa إلهي سبحانه وتعالى وحل اللي يراد إكستريم إنتليجنسي عقل آد وين يو الله كابوري مركو وحي يراد أنا ما نجا نوجد ده مس نمك عربت نوجد رسول كوحي صلى الله عليه وسلم دمانتين بويري مركا ويا تاهدا هلك أوب حنو وحوي نمك كان بنو إسرائيل كعلماء ده وحي ولي جود بي الله هو برهادين يين إن روح ده وحل اللي يراد إن برتان روح ده بلا هذا نسوي شقيسا فيري لمن كان دجال باكر دل الدوانا دجال هو فينا ورسولك صلى الله عليه وسلم إلا ما لك يدونك العبوري في النكوين المصامرين أو إلا يا حتى رسول الله نوح رسولك هو ريا الله صادره إلا رسول الله محمد رسولك قدم بإلهي صادره وما ده هو ده دار مجرين أن ما ركتي نك إيمان دوانا دجال العور اللي جاهده في النديسة صو دجال عبر في النوين بالله صعدة في النوين إلهني مش شاكن دوانا أنا هدول هيكونوا يو معناها وحيلا فاسم بريدين شيء دوانا كتب تيوري كتب الدبابة كأغري أو يابل معناها مركا كاد نكاسا كمدا سو ويلجو ده لو دوحة هادين ين معناها روح ذن إن أي ماركتي روح ذن إن أي كنترولان روح ذن إن أي عن تكل دكان إلهين وبلوك بكسارة سبحانه وتعالى ونكديدي وهجاج مركا روح ذو ساسي ويلجو ده هيدا صي شيء هلك كوميسن جوكسن okay waxyar baan rabaa intaanan gelin ruuxda inaad intuso waxyar baan doonayaa maaragtay hadduu Ilaahay yiraahdo inaan idin faansiyo en waxaa jira waxa la yiraahdo korontada qalabka korontada ku shaqeeya electronic oo dhan laba loo kala yaqaan waxaa la kala yiraahdaa digital iyo analog wali digital maynaan gelin halkan soo halkan waxba isku mashquulinina qalabka korontada ku shaqeeya waxaa la kala yiraahdaa digital iyo analog okay analog waa farsamadii hore sida raadiyaasha hore jiray raadiyaasha hore Afrika ee maray BBC da cala dheer laga sheekaysan jiray waa fiirad waa wireless waa telecommunication hase yeeshee digital ma numerical ma laha screen ka soo baxay digital ma waa analog weeyaan markaas waxa weeye macnaha waxa kale oo jira en maragtay korontada baalayaasha caadiga baalahan caadiga koronto ma waa baalkan baalaha boolka leeyahay koronto ku jirta fariin korontadaasi waa ruuxda ka shaqeysiinaysa electronicas halkaan isla qaadanay nalkan qolofka ee hadda kuu shidan laga yaabaa ma aad iftiinkiisa aragto waa qolof hardware waa qolof sare laakiin ruux baa ku jirta ruuxdaasi maaha subxaana wa tacaala ruuxdii nin nooleydi waa ruux ma aragtay qaab ruux oo kala waa electricity wax la yiraahdo marka korontadii hore qalabkii hore digitalka ahayn koron electricas leeyihiin hore u soo gudub waxaa hadda aragtaan idoo hor yaala waxaan akhyaaray smartphone kale yiraahdo smartphone kani waa qayb kamid ah digitalka aaladan ah macnaha waa computeriska waa saacadahan apple watch cell phone macnaha wax kasto digital wax cusub okay culimo badan oo islaam waqtigan joogta digital waxay erigan digital waxay aaminsan yihiin inuu kasoo jeedo laga keenay dajjal fiiriya similarity-ga si isku egiyiin waayo erigani digitalku waxani waa waxa bilaadanka baabiin doona waana waxa
نين دجال في النديسة نعلى ده كل عود بالله الله إنك كوري وديده كو كنترول دونه أما أنت وصل إمام با كو كهر ريال إيه دجالين تو وديده كنترول دونه نو حنا وردن معناها وحنا وردن وسيستم خطره وأنا وح فري دانجروس آدي الخطروة مركا ديجيتال كان لابو حبو سكوتر صدي مركا إلكتريستي ويكوجر تاوايو بيتري با باور جريا حصية شيء وح كلا ودير كورنتادي هوري حتى ماركتي روح لقلب كان إلكتروني كل شيء بيجري وح كوين با يكوجر وح سكوجر وح يعني وح كوجر وح اللي يريد سوفتوير أوبريتين سوفتوير ولا سوفتوير كم معها وح لا تعمل كرو فيري تي ميميك أما وحي معناها يسك وحي وحي يسكت دقيا يعني معناها هنا روح أبو غرين أو كله سو سوفتوير كاني بالمثل أبل أو كله آي أو إس بالي هذا سوفتوير كيسة جوجل فون أنا فون قلف ككمري كستو سمين كرا لكن جوجل فون كقوة كجرة قلب كاسكنا هو أندرويد أندرويد وين واسكنا و artificial intelligence وانجلي دونا يي لو كله يداي مركا وحن كجرة operating system كلا ده كمبيوتر هذه ديجيتال كلا وضع وروح ذا قلب كم ويان حصوصا سؤال شو دي هري وحي هيد روح دي دبل سعودين وحنا رنا يجا عسكري روح دي هري دبل سعودين سو ولي روح البلادن ك روح البلادن كمجلي كران ما نقالن معناها وحنا كمان قرن كران مرة فرق عشان كران إلهي بس سبحانه وتعالى كلا وقري علمي قال مهلي كران وان اللودي دي حصية شيء وحي سمايان باندين صو وضعه نحدين له المركز ديجيتال كني روح بقصة ما يستيان اللي جاهده software أما operating system ووحا قلب كان كلا وضع ووحا كلا وضع ووحا صدان كلا وضع جاينا ودولد وين ودولد اللي بعد دقالها اللي بقى اللي جاهدونك جوجل مركو كحري معناها جوجل اندرويد سيستم كا أودو ملاحن أدون كورن اللي بضع سيستم بيكو صدان تلفون دودو واسمارت فون هدوية معناها أبل آي أوز إيا جوجل اندرويد وإيو أدو مايكروسوفت ويندوز باجري لكن سوق ساسا ملاحن سو صدح الشركات دو صدح الشركات دو مريكنا صدح الشركات دو نوحوي نمانكي حصوصتا نمانكي سوهاش الروح لكينا بعد سكالي يقالي سو وحاد عدي مركا ان ولقود اللهود بمعناها الروح لا سيدة بس سعودين دين روح دي وحي قادي هير عصوبي قادي مارك تي هير عصوبي قادي او إلا صوت صارا وحلي راهدو artificial intelligence artificial intelligence waxa weeye marka la soo gaabiyo waxa loo yaqaan saad ka aragtaan koobtan meeshan AI artificial intelligence waa aqli macbala tusaale NCU nalka baabuurkaaga nalka guriga kugu daaran nalalkan kale noo daaran nalka cellphone-kaaga flashlight-ka torch-ka waxa soo dhan waa artificial light waa light la sameeyay waa nal bilaa aan sameeyay so artificial intelligence waa aqli bilaa aan sameeyay okay sida macnaha artificial light ka torch ka feynusta de macnaha heerarkooda haba ha gaaraan oo waxaan hadda awood u badan nalalka waxa weeye waxay matelayaan qoraxda ilaahay subhanahu wa ta'ala iftiinkeeda in siiyay iyo nalkii bay mad iyo aan dhahay dayxii bay matelayaan marka eriga artificial saas uu matela so artificial intelligence waxa uu hadda waad aragtaan ninkan macnaha dhakadiisi qadaadkiisa intiisa dambe waxan baa la sameeyay artificial ka waxana waa electronics waajibs iyo sirkad waxa la yiraahdo electronic oo socda waxani waa waxa duuyada qabsan doona waana waxa adduunka baabiin doona waxana rumaysanahay sallallahu alayhi wasallam maaragtay sidoo nabigu sheegay maalmo ka nabigu sallallahu alayhi wasallam meel suuudi agteeda magaalo meel hada la yiraahdo niyom niyom waa magaalo suuudi ku dhisanayaan caasimada la yaab loo hoydeey dajaal uu dhisayaani nabigu sallallahu alayhi wasallam waxa la socday abdullah ibn abbas sinadirki ninki kamid haragii quraanka noo fasiray ee rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu duceeyay ilmiga wuxuu nabi sallallahu alayhi wasallam daabadu maalmo kamid halkan ay kasoo bix doonta waa sheekada dheer markaan gali doona marka ee halka hadda waxa la sheegay in lagu qodo siliconka macdanta la yiraahdo silicon okay siliconku waa qaybta ugu muhiimsan ee waxaan electronica jiibka motherboardiga computer ku jirta cellphone-ada waxa soo dhan soo halka connection yar ma aragtaan okay now si soo marka artificial intelligence gani waa waxa controli doona adduunka controli doona hadda mareekan joogto kale marka aad habilmatiin kambaniga telefoonka ama cable-ka ama bangigaaga wacdo waa lagu la hadlayaa system baa kula hadlayaa waxa lagu leeyahay maxaad rabtay waxa soo dhan waa ingiriis noo sheeg waxaad rabtay qabilaadan ma waxa kula hadlayaa waa AI artificial intelligence weey waa super computer meel fadhiya oo warkii ka qaadaya wari hadda luqadaha ideeyo luqadahan maareeyta tiknoolajiyada sida maareeyta shiinaha iyo ingiriiska iyo french-ka iyo spanish-ka
iyo jarmalka intaanba hadda ku hadasho ma laakiin kuwa kale way keeni doonaan marka artificial intelligence waa waxa hadda wada waxa la rumaysan yahay mar dhowna ma aragtay inay in hadduu ilaahay ku roon yahay ay ma aragtay hore u sii wadi doonaan oo bini-aadamka keeni doonaan marka waxayba rumaysan yihiinba hadda ninkan maaragtay sida Bill Gates oo kale ama ninka kale maska la dhaho ee maaragtay satellite cirbixiyeenadii iyo waxaan maaragtay space programki iyo waxaan leh waxa weeye wuxuu already leeyahay dadka bini-aadamka maskaxdooda ayaan ku abuuri doonaa jiib program ku sameeya oo wax walba fiiri waa ruuxdii bay raadinayaan mana helayaan laakiin wax kaloo kharaab ay samaynayaan hase yeeshee waxa laga yaabaa raxmaanka inuu u ogolaado maaragtay dadka gaalada waa lagu fidnayay shaydaankii waxan maaragtay inay dadka wixii adoonsigooda rabay iyo wixii rabay inay madaxa ka qalaan inay maaragtay saas oo kale u sameeyaan oo hadduu ilaahay ku roon yahay dee ay kontrolaan marka artificial intelligence waa wax jira xusuusta ruuxdii bay arrintani lagu leedahay marka artificial intelligence-gani waxa weeye waa saanidin carabaabay waa qalab elektroniga oo caqli la ururiya oo waxa dhan kontrooli doona waxa dhan qabsan doona mar dhow shaqaalaha looma baahnaan doono mashiinada xataa baabuurta iyagaa wadi doona wax walba iyagaa samayn doona waa hagaag okay kadib maaragtay aan u soo gudubno okay cudurkan COVID-19 la yidhaah hadda hortiina yaalla erigan COVID waxaa la isku raacay in laga wado certificate virus ID inuu yahay macnaha dadka dhan ID loo samayn doono in la tallaalay tallaalka waa in soo wada wuxuu sheego okay marka 19-kani maxay tahay 19-kaas waxay tahay wax naxdin la intusayaa fiiriya okay halkan ma ku aragtaan maaragtayn hortiina ma ku aragtaan meeshan Latin alphabet ama luqadda ingiriiska waa soomaaligan waatay ku qoran tahay okay xuruufaha luqadda ingiriiska ku qoran tahay asalkeeda latin baa la yidhaahdaa ee latinka ee luqadda soomaaliguna ku qoran tahay xaraf walba khiyaari wuxuu taagayaa number bilmatalan anoo kale hadaan rabo inaan dhaho cabdiraxmaan waxaan dhihi waa c waa 3 iyo a firiya iyo 2 saasaan u qori karaa magacaygu waxaan qori karaa lambara marka magacaygu lambara haddaan qori karo saasoo kale weeyaan okay Fariid marka hadduu ilaahay ku roon yahay maxay marka maaragtay maxay u taagan tahay maxay u toogan tahay 19 okay 19 waxay u taagan tahay AI marka la fiiriyo AI artificial intelligence okay Fariid aan ku noqdo mar kale aan idin tuso waa kan 1 2 ed waa 2 aygana waa 9 soo taa macnaheedu waxa uu yahay covidka waa artificial intelligence macnaha artificial intelligence weeyaan waa maskaxdii la abuuray waana waxa dadka dilaya waxaan oo dhan weerye la soo gaabiyo oo dadkan dilaynaa iyo 19 kan u taagan artificial AI AI-gaas saaridin sheegay waa electronic yani maskaxdan waxa dadka lagu furmi doono maaragtay hadduu ilaahay ku roon yahay waa waxa cell phone-kani ku shaqeeyo weeyaan so ninkani wuxuu aaminsan yahay fiiri waa kan shaydaankan fiiri dadkii day wuxuu ku sameynayaa fiiri waa dajaal yar dadkiibuu kontroolayaa wuxuu samayn doonaa cudurkan tallaalka COVID-ka waxaa la yiraahdaa mRNA-ga iyadoo iska daa M2 waa messenger barnaamijkayga ka horreeyay kan fiiriya waa messenger messenger-kaasi waa electronic waa operating system waa ruuxdii wadaysay kombyuutarka ayaa jirkaaga la geliya now hadda waxay bilaabeen inay maaragtay cross-gareeyaan between machine iyo human dad iyo machine-kii bay u dhaxaynayaan hadda arrintani waa dadka badankiis oo ku yar culus tahay aan halkaa marka la sharaxo qalabkii kombyuutarka lagu wadayay operating system-ka ahaa maadaama ay ruuxdii waayeen computer system-ka ay samaysteen sida electronic-ii software-kii oo kale ayay bini-aadamka ku shubayaan ninkana wata ninkana waa software engineer dhakhtar maaha maxaa waxaan ku keenay dee shaqadiisa waxay tahay inuu qalabka kombyuutarka oo jirka bini-aadam ku shubo iyadoo marka hore liquid ama dareere ayaa lagu shubayaa deen markay gudaha jirkaaga gasho ayay urureysaa oo ay noqonaysaa hardware system ay noqonaysaa unugyada jirkaaga taageeraynaysaa
iyadii baa noqonaysa qayb jirkaa ka mid a waxa la wixii jirkaaga hawdhan iyadii baa noqonaysa kadibna jirkaagii bay maaragtay yay ku amraysaa inuu isweeraro marka ilaahay baa wax dilay xusuusta ilaahay baa wax dilay waxna noqday hase yeeshee iyagu awood waa leeyihin iyaguna hadday wax ku dilaan oo qof hadduu qof gaari ku dhufto macnaha waa waxa loogu yidhahdo waa dishay kadib waxaa dhacaysa marka qofkay rabaanna dee way ka joojin ilaahay baa wax dilay waxa noqday qofka xusuusta namruud laba nin buu u yeeray ninna kurku ka jira nina iska tag buu yidhi markuu rasuulullaahi ibraahim calayhi salaam dacwadii gaarsiiyuu yidhi ina allaha yuxyii wayumiitu ilaahay waa ka wax dilay waxna nooleeya soo awooddaa way leeyihiin qofna ku dilaan qofna ku dilaan qofna ku daayaan ka soco marka qalabkii maaragtay hadduu ilaahay kuu roon yahay ahaa artificial intelligenciga marka lagu xiro maaragtay marka lagu xiro jirkaaga cudurku waxba kama jiro waxaani waa waxay kugu durayaan marka jirkaaga lagu xiro AI-gii wuxuu noqonayaa sida kan oo kale qalab kombyuuter oo ku kontaroola kadib maxaa dhacaya marka towerka electronic ah towerka towerka waxa weeye anteenada mobilka anteenada cellphone-ka ayaa lagugu xiri doonaa adoo human waa wax nagu adag hadda laakiin wax kasta waa suurgal adduunkan waayo akhyaaray akhirsamaan baa lagu jiraa markuu akhirsamaanka soo dhowaadaba caddaymihii iyo aayaadka ilaahay iyo wax walbana way soo dhoweynayaan hadda waxa weeye indhahaaguunfur wax kasta meesha bannaanka yaallaan kadib marka towerka lagu xiro sida mobilekaaga haddaad lacagta iska bixin weydo ood ku shuban weydo lagu dhihi fadlan ku shubo oo lagaa jari ayaa qofkii la rabo shutdown laga dhigi karaa ama la dabin karaa war sidii fainuusto kale lagu naaqusin waxaani arrintani arrin waalan ma aha nin si kalaa ma aha arrintani akhyaari waa arrin saxa waxaanan idinka digayaa cirbadda ha isku durina cirbaddaas waa cirbad khatara ha isku durina waayo saad koobtan ka aragtaan waxa weeye ninkanaa wata ujeeddadiisuna waxay tahay inuu fiiri dadka suu u yeesaya fiiri dadkiibuu qaadqaadaya midba kuu rabuu dili ilaahnimaan sheegteen waxa weeye waan ka hadli doonaa ninkan asalkiisu waa yaajuuj iyo maajuuj ashkanaasi baa la yidhahda kaiser baa waa dad turkiyaha oo balaagsi agteeda deganaa 2000 sano ka hor waa dadka akhyaaray rasuulku salallahu calayhi wasalam hurdada ka soo booday madiina uu yidhi xadiiskii weylun lilcarab min sharin laqad iqtaraba carab halaag baa u sugnaaday shar soo dhowaatay kadibna rasuulku sal alay slam fartiis suulkiisa iyo fartan intuu saa u qabtay uu 90 degree angle sameeyey oo kale uu yidhi maanta yaajuuj iyo maajuuj derbigii intaasi jebiyey waa kuwa derbiga jebiyey taariikhdii baan xataan u helay waa mucjise taariikhdii waxaan helay maalinkii nebiga markuu xadiiska dhahay sal alay slam meeshuu joogay iyo isla sanadkaa derbigii yaajuuj la jebiyey marka ninkan waa saas waxaani waa fidno ilaahay naga koriye macnaha dhibaatadaasaa jirta dadkiina bilaadankiina saanay ka dhigayaan oo maaragtay dee caqligan beenta oo sirkadka aan u samaysteen hadduu ilaahay ku rooya marka dhibaatada jirta akhyaari waxa weeye bilaadankiibaa saasa fiiriya kuwan sawirkan fiiriya god bay ku wada daadanayaan dadkii macnaha fiiri god bay nebigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam sida maaragtay cayayaanka habeenkii meel mugdiya marka dab laga shido ay ku daataan ayaa dab ugu daadanaysaan haddaan aanu idiin digi lahayn soo arrintani waa arrin aad iyo aad muhiima waxaan jeclaa dadka soomaalida muslimiinta maaragtay inay arrintan qaataan baan jeclaa oo ay ka faa'iidaystaan fiiri mar kale day haddaan mar kale xusay fiiri AI waxay u taagan tahay 19 a iyo aygan waxay u taagan tahay 1 iyo 9 ma garatay 1 iyo 9 la fiiri AI-gan anaa ku qoray waa COVID-19 waa artificial intelligency waa wax dadka lagu dili doono haddii waxa weeye youtube-kiina meelahanama waa la iska tirtirayaa maaragtay akhyaaray marka waxaan rabaa maaragtay arrintaa iyadaa inaad niman yahow iyo maaragtay gabadh iyo wiilba dadka soomaalida waa arrintan iskaga diga soomaalidu waa dad maaragtay aad iskaga hooseeya waan ka xumahay inaan dadkayga caayo laakiin qabiil iyo qurun bay ku mashquulsan yihiin waa dad adduunka ku ceebaysan waxma dhisan karaan isma maamuli karaan dowladdii iyo qabiilkii iyo qaran baa iskaga darsoomay waa macnaha waa wareersan yihiin iyaga dhan in badan oo maarata khasaaraha macnaha arrintooda lama faragashan karo waa waxa weeye ilaah u naxariista maahane xaaladooda ma fiicna marka niman yahow waxa weeye macnaha maaragtay arrintaa iyadaa yaan rabay inaad soo gaarsiiyo akhyaari waad salaamantihiin hadduu ilaahay idiin roon yahay ramadaanu kariim halkan waxaa ka hadlaya adeegii ilaahay assalaamu calaykum.